السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتا نطاون إيساي ميل كاستي ودويدا كتشوكتان ومنتي دبرتين إن أنو يدين سوتي بنو برنامج كيني لبحي بعد الصوع برنامج كيني بعد الصوع وآلا بلغو ديثي قليو سونورين تا إيو هرقلين تا أفكا داقنكا إيو سوغان تا سومالي تا وحا فجوديي oo gacan dhaqaale markaasii ka geystay shirkadda kireynta iyo iibinta guryaha ee loo yaqaan National Rental. Barnaamijkeena baadi soo ee todobaadkii hore waxa aynu ku soo qaadanay intiinii la socotay laba maaso oo silsiladii siinleyda ay ku lahayd Allaha u naxariistay Caashe Jaamac Diiriye oo markaa raggii siinleyda ku guulaaftamayay ay iyadu markaa ku tiraxaysay waa hayd inta kaliya ee silsiladaasi markaa la socota lix sanadood kadib hadaba curashadii silsilada Siinley waxa wada jabsatay silsilad kale oo la magacbaxday Deeley silsiladan kale Deeley way ka balaadhantahay tii hore marka loo eego tirada halabuurka iyagu ka qayb qaatay oo cagcagaynaya ilaa iyo kontan maansoolo oo kala duwan silsilada maansay Deeleydu waxa ay bilowgii hore ka hadlaysay oo ay ku saabsanayd dhaqanka qabyaaladda iyo ayatin la'aanteeda markii dambase waa la siyaasadeeyey oo halabuurkii ka qayb qaadanayay waxa ay u kala jabeen laba qaybood oo markaa qaybi ay difaacayso taliskii kale taliska ahaa ee Maxamed Siyaad Barre qolada kalena markaasi ay qolada hore iyo aragtideeda ay ka horjeeday oo ay duraysay wadada ay raaceen qolada xagga dawladda ay isu barbarisay waxaa hormuudu ahaa Maxamed Nuur Shareeco Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qolada xagga dawladda iyagu isu barbarisay waxaa hormuudu ahaa Maxamed Nuur Shareeco Ilaahay ha u naxariisto Cali Cilmi Afyare Ilaahay ha u naxariisto Cabdiqaadir Xirsi Yamyam Rabbi naxariistii jannada ka waraabiyo iyo rag kale oo badan qolada labaad iyagu duraysay la safashada dawladda waxaa hormuudu ahaa ama uu horkacayay Maxamed Xaashi Dhamac Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Cabdi Iidaan Faarax Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo iyo rag kale oo badan dhammaadkii sanadkii 1997 ayaa Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyay Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oogtaasi maanseed ee Deeleyda oo ku iba furayaa maansadiisii caanka ahayd ee dugsi Male qabyaaladii halkaasi ayay maansadu markaasi kasii soconaysaa ilaa ay dowladdii waddanka ka jirtay ee General Maxamed Siyaad Barre 1980-aadka horraantoodii ay mamnuucayso ay joojinayso silsilada maansadaasi haddaba sida silsiladii hore ee Siinley waxa raggaasi faraha badan la silsilada Deeley ku helinaysa fanaanadii halabuurka ahayd Saada Cali Warsame Ilaahay ha u naxariisto silsilada waxay ku leedahay laba maanso oo dab iyo naar ka kulul Saada waxay si bareerheedu cad yahay maansadeeda ugu hujuumaysa qolyihii dhinaca dawladda isu janjeeriyay kuna duraysa inay xalinayaan xusulduub qabyaaladeed dawladdana ka xigsanayaan dadka inta kale waa tahay Saado Cali Warsame Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye haddii aynu taariikhdeeda guudmar yar ku samayno waxa ay ku dhalatay degmada Buu Hoodle dhammaadkii sanadkii 1900-aadkii waxaanay ku barbaartay deegaankaasi Buu Hoodle iyada oo markaasi dhalinyaro ah ayay caan ka noqotay oo ay ku soo shaacbaxday luuqda codkeeda wanaagsan iyo hibada halabuurkeeduba markaasi ku soo shaacbaxeen qorayaashii ciyaaraha dhaqanka iyo hidaha ee Soomaalida horantii 1970-aadkii barnaamijkii la magacaabay heesihii hirgalay ayay Saada Cali markaasi kaga soo biiraysaa kooxdii ugu caansanayd hoblada Soomaalida waa hobladii Waaberi fanka Saada Cali waxa uu markiiba u hana qaaday si la yaab leh oo degdeg ah hablaha foolaadka ee codkooda loogu jecel yahay ayay Saada markiiba ka mid noqotay ruwaayado badan ayay wax ka metishay iyadoo ruwaayadahaasi qaar ka ahayd xidigta ama qalanjada amaba inanta koowaad iyadu ruwaayada dhigaysa waxaana codkeeda soo jiidashada leh ay ku qaaday heeso badan oo ay iyadu qaar hal abuurtay xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dabayaaqadii 1990-aadkii waxa ay mar kale Saada Cali Warsame ka mid noqotay hobladii Soomaalida ee markaasi heesaha wadaniga iyo markaasi siyaasadda ah kaga horjeestay
falalkii ka dhacayay Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho oo ay wax ka jirtay markii dawladdii Soomaalidu burburtay saado waxay ka mid ahayd dadkii wadanka ka dhugyaalay ee ka qaxay iyadoo markaasii muddo badan ku nooleyd wadanka dibadeeda ayaa saado Cali Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay waxay ku soo laabatay dalka sanadkii 1913-14 intii u dhaxaysay waxaana ku biirtay markaasii baarlamaankii Soomaaliya waxaana 23kii bishii July 2014 Ilaahay ha u naxariistay saado Cali Warsame koox dableyhi si fool xun oo waxshinimo ah markaasi ay ugu toogteen oo ugu dileen magaalada Muqdisho saado Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay waxaa lagu bartilmaameedsadaa inay ka mid tahay hablaha geesiyiinta ah ee hadalka cad ee markaasi aanu wadnahoodu kala wada aqoonin kala hortimaada markaasi wixii ay u aragto wax aanay markaasi qaadan karaynin gaar ahaan dhinaca siyaasadda halka waxaynu ku soo qaadan doonaa maansooyinkeedii deeleyda oo sida iyaduba sheegtay u taagan kaalinta haweenka ee silsiladda sida maansadeeda koowaad ka muuqata saado hore uma ay gabi jirin waxaana raggii ay ishayeen dareenka bixiyeen tuhun ku saabsan in saado loo soo dhiibay maansada oo iyadu ay soo tabalcaaraysatay iyagoo taasi u cuskanaya keliya inaanay saado hore u gebin hase yeeshee waxa tuhunkaasi burburinaya xaqiiqooyin badan oo sheegaya in saado iyadu maansooyinkeedina ay hal abuurtay cidna aanay u soo dhiibin taasina eedayntaasi waxay meel ka dhac iyo uquurwaa ka soo jeeda mowqifkeedii iyo olkeeda ay lahayd ku noqotay waa tahay si kastaba ha ahaatee bal aynu isla eegno quruxda sarbeebta iyo farshaxnimada maansooyinka ay saado Cali Warsame ku lahayd silsiladii deeley Ilaahay naxariistii sunnaha ka waraabiyee maansooyinkaasi oo laba ahaa ayaa waxaynu ku horeynaynaa teeda hore oo markaasi ay magaalada Hargeysa uga soo tabinaysay amaba ahay uga soo diraysay qolyihii markaa joogay magaalada Muqdisho waxaanay tidhi saado weli gabay iskuma dayin dulcana umaan xidhan danigana kumaan hayn waxase maanta igu diray duqowda bahowdee ducda ay qibladu tahay duudkii u jeedshee masalaha durba u dhigay meel aan diintu yeelayn iyo koonfur dabadeed saado way sii anba qaadaysaa markaa maansadeeda oo waxay odhanaysaa aan ka diga rogtee qabo daw daran afkaagaad ka dabaalataayo didibsiiyo xishood baad damiirkaaga siisaa diq hadduu ku geliyee ilayn dabar laguma xiro dibnihii aan kugu uul digta nabarka ii daran idishayaha iigu celin inta uu damqada hadal ilayn kulama doodo idaa kuma yidhaahdee ninkiisaa ka jira deri iyo daanka gogoshada waxaan uga dan leeyahay dooroonayaashii diirdiiranaantiyo diracnimada muujow darka hadalka geelba la durduuranayaaye yay darjiirin gorayadu daawad noogu sheegtee dulinimo ka dhaafiyo dalabtan jooga ka arkiyo istariyiintu waa maxay waxa ay la hadlaysaa kooxdii markaasi ilaahay u naxariistay shareeco iyo cali cilmi afyare iyo markaasi ay ka mid ka ahaayeen dhinaca dowladda ka soo jeeday amaba la saftay waxaana ay markaa iyadoo sii anbaqaadaysa maansadeeda oranaysaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye saado Cali Warsame aan ka diga rogtee qabo dagaxa waleeyey kaalay oo bal daawada naftanaad u dudaysaan ragga deelka tiriyey intay daar huruusheen miirooga diirteen maskaxdoodii daasheen duxiyo miidda soo shubay duxiyo miidda soo qubay aqoontii duliyo hoos cilmigii ku duugnaa intay dibadda keeneen isku duubni garashada wadamaray dariiqe diiwaan ma baaline dixi intay ka eegteen midba dacal u jeestee garan waayey dawgii aan ka qaado diirke daafacaya qolo qolo aan ka diga rogtee qabo daa'imo caruurba kadib daadaha socod baro waxa loo daliishaa maahmaaha dooro uu dalkoodu leeyahay da'markii la gaadhana kaan daaqsin dheer garanayn dugsiyadeeda soomaal dun xariira weeyo iyagoon ku diganayn dushiisay u mariyaan ee balan ka soo dego darintay ku jiifaan afarta dambeeyo idinka igu soo daray deeleyda maanta dixda weyne heerareed ay dumbuluq is eegtaan buundada dusheeda intu toosay duhurkii
داد کو مالی صبح حی بحال کی دور دوریه اسکت تو رید دلوجی یه اند درچه چوکتا بحال که ایشیگی سه و حال کی مرکا لگلا ها سیدی بحال کی پریش کخدای برای روی گور لصو کای الهی بلنکی برخان کای و تهای یه دو سه دو سی امپاگاد ایسا من سه دیده دلی ده وجوه ریسی کواد ایا و حای اون ایسا یه دو لحظ ایسا رگی ایس هیین حق دولت کسوس افنا علی حود دریم ایا تو ده ابو ندو تو بساد افهنتین آنو قیب تو مرکا آن ایدین دیانشی تو سیبانو ایدین گین دسیبانو ایدین سین تن تا ای کلیین طريقانو إذن باري دور شباح الدينيو دلنبا بسعود كيو دالا دعا وين بلينات كدروكتان عشر كا دبيب تاه ميرا لها دعي دو إنات كردقتان إيا إنات دينا هدو تهيدا عدي نود شوكتان دلال مران دب هلو أغادي شركة شركة دو مركة كالايا دور بواكوا يميد ويسا سو ديارشين يغو دريس حدن کوی دو حبابو آنی دین دلیله دعوتم بالیست صوت با در بیگبار کی سورا ای دون تماشیل کدیکتور کشکتو دادی عین که کلاسات دو دا دی دو ده لگاد دونی میه داد عین میاتری عین کنم داد با دال آخر تا دو وحات های دمین مو رنتی دافت اویل وحات های دمین مو رنتی دافت اویل سادو ويسيان بقاض إيسا يدو من سريد سي وضطا مركا لنا وحاي أرن إيسا وحسي كاكا سي دران كوا كا دنبيي درين دير تبو ديو قرن كو كو دارير شي كو در دور شي بانته استعايا ديو مدي دي كو دليليد كو دي بي دابكي غاشان دي خيليو ما أبوان ديكتورو كو دكي تريك ديل ديلا کد اون آبون توی دیپ چوکس آن قا دو قیدین کوی نه دنی دنی کی ودی کی در ولکاها می داد چهی نی دادیران سواله دادیران سواله و حالی مرکن اون نیست طبک آنی گو آن سیدو دریس کیگ کومگو تو فارک فعیرلا نارتلو گو گوییه توشان آنی گو کوگو سیدی یه هدال کی دهنه کوگو در شیبین تی ماده درن قرائی لبدي استیده دبنها اگه ارسو درک دلب کدابها دوب کی از حرتیو درچه دی کسار نید که قدر وین هوی ادوب گل را کی آن خراو دری وحی کسی درن دل که عدو جویل را کان لها هدف او وجود دری نفیسی دا اسکو دوب نی وده چرا اندر دارن وجویی دنت وجود هوب کوقات کد دردی بدلویه دوستی یه گبادی یه وحداریه اله چوکتی اسکو کندر تدلت کی دیپ کناحیه دا آها کد دارسنا یه صاد فیری کرنل کی دنوبیه نکه دی دایی اینک دیگر رگو بری دگال کی گبایی کد داره و تو دلیه اون کنا ضرورتیه دی حاو کساره اهی محدب کودگی در رات کی حال کو مری سعودی گا کد وگلی گد که مدق اما درو دشی سات کو عیرته و تهی گب گبدی یا مرکزی گرانت کی وحی لحی هم حرسته ساز علی ورسمه من سدید دلی دکوهت کسو گرانت ایسا وی اون ایسا ملا ویل درو تهی وحن داد اوگا بحی کی دیدی سایو مقل دمرو خرده دا چیف گیسیو دن تابو دقنو هشکین دیدیو نیل که دیرن بلدو او دیلن دولن باینا سو گلی دقدی ارح دوینید دلکا این تانی سامین انکو دولو ای کعا دقدا نشیگیا و قبیال دی یا مرکا دردریه دعاین تا قرنکی سومالی دایی یا مرکا حفیثی دی دولد کسو فافیی سیدی فروقا ددکا لگو عشرینی وحانی ساد را دحی دقدی ارح دوینید دلکا این تانی سامین انکو دول ای کعا ننکا ای دمقای سی میلی ای دلو شو
وانو كا دكتور نحي سيدو داين كين يلي كوغو سو ديگه قابو عالم ترادي دير كيو آيات كدين تيو سنبرا كدير يي حدر ديريني نغتشوك افرت ماان سولي اي سادو كتل ماما يسا ماان سيدي ديني ايا وحاي كو ويررتي محمد نور شرعو الهي هاو نحايستو علي علم يافيري الهي هاو نحايستو عبد الغادر حسي يم يم الهي هاو نحايستو يسيا داود او يسوغو هاي سركال كتر سن عيدا مدا ماان سولي ياشاي يدو لصفنت هاي مركني ايا وحا هرمو دو اها محمد حاشي دماع قاري الهي هاو نحايستو محمد ابراهيم ورسمي هادراوي مركي اي سادو علي سور ديسي ورن كيدي هور اي دي ليدا waxa dib ugu soo noqday ridooyin daradooriya oo ay soo celinayaan maansoolayaashi ay gulufta isku hayeen maansada dhexdeeda gaar ahaan Cali Cilmi Afyare iyo Maxamed Nuur Shareeco oo iyagu ku doodayeen sidii hore ku soo xusnay in saada maansada loo soo dhiibay waa tahay si kastaba ha ahaatee saada Cali Warsabe ilaahay naxariistii jarnaha ka waraabiyay mar labaad ayay tooga herer wa magaalada Hargeysa ay ka soo garaysaa waran labaad oo ay ku halgaadeyso tumaati ahaan nimankaas odayaasha ah ee dabka ku gulaalayay markaasi bartamaha xaruntii madaxtooyada ee magaalada Muqdisho gaar ahaan waxa ay markaasi daabaqadinaysaa oo marka daaqada kala baxaysaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay Cali Cilmi Afyare iyo Maxamed Nuur Shareeco oo labaduba caawin naga hooseeya oo geeriyooday سادو يو علي علمي عفيري يو مرحوم محمد نور شريعة بايلهي نحريستي شرناها كورا بيه سادو واللغو حري مركاسي موقف كيلاسي يدعو حاملاه او اوغليه حبستيقاه اياني كلكا كوعو شي سيكا سباها تيه توتوبات كدنبي ايينو برنامج كينا بادي سوعو كسو قادن دونا يي ماان سادا لباد مركاد دي لي ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyay saada Cali Warsame ay ragga markaas ku tarxaysay oogta dhamacdaasi kulayd ee inta ka badan 100 ilaa ka qayb qaateen ee dabayaaqadii 1900 iyo 97kii iyo horantii 1980kii markaa ka dhisaalayd ariga Soomaalida oo lagu tilmaami karo maansadii ugu weynayd ee ugu saameynta badnayd ee siyaasiga ahayd ee markaa arlada Soomaalida ka curata kana hana qaata barnaamijka baadiso oo lagu dhiirigeliyo soo noolaynta afka iyo dhaqanka suugaanta Soomaalida waxa fududeeyay isla markaasina dhiirigeliyay shirkadda iibinta iyo kireynta guriga ee National Rent tan iyo todobaadka dambe inta aynu hawada ku kulmayno ونشاد فرحان علي يو يو محمد باشو يدي كي تغيي اسرق مقل دنبو حيسلي